saaxiibkayga wiil dhalinyaro muslim ah ku barbaaray kuna dhashay magaalada Sydney ee Australia, kaasoo nolol guul ku dhisan ku noolaa ilaa muddo, laakiinse markii dambe nolosha madaxa ayaa u hoos maray. Tani waa qisadii Cali. Ka waran noloshaada sidee ahayd? Maxaa kugu dhacay isla waqtigan hadda nolosheyda? Ilaahay wuxuu igu nicmeeyey, alxamdulillaah. Kansar camimay jirkeyga dhammaantii, nolosheydiina dhammaan wixii isku beddeshay kaalmaynta dadka. Cali, arrintaas maxaad ugu magacaabaysaa nicmo? Alxamdulillaah, waa nicmo maxaa yeelay waa nicmo maxaa yeelay Ilaahay wuxuu siiyey fursad si aan isku bedelo. Muxuu kaa bedelay kansarka? Wax kasta oo nolosha ku saabsan, xitaa nicmatan ugu yar sida ku neefsasho hawo nadiif ah. Ma dareemaysaa arrintaasi inay ka mid tahay waxyaabihii horay aadan u dareemi jirin? Ilaa goormeesa qabtay kansarkan? Ilaa 4 bilood. Waxaa loo sheegay Cali inuu qabo marxaladda 4aad ee kansarka, waxayna u sheegeen inuu noolaan doono oo keliya. Markii loo sheegay arrintaasi, waxa uu iska gaday mashruuciisii ku dhisnaa guusha si degdeg ah, wuxuuna mar kasta ku dadaalayay inuu gadaal u eego noocii noloshiisa ee raaxada ku dhisneyd ee uu caadada ka dhigtay markii hore, waxaase lagaba maarmaan ah inay wax kasta isbeddelaan. Cali, maxaad samaysay markaad ogaatay in uu kugu dhacay kansar? Gaarigaygii ayaan ka tegay, saacadahaygii qaaliga ahay oo dhan ayaan ka tegay, waan ka takhallusay, xitaa dharkaygii. Waddanka dibaddiisa ayaan dharkayga u qaaday, dad halkaasi joogay ayaana siiyey. Waxaana doonay inaan ka tago adduunyadan anoo shayna ka wadan. Idan adiga, meeshii ugu dambeeda ayay kaa maraysaa inaad ka takhallusto adduunyada? Si aan wax badan u sii ogaano, Cali wuxuu noogu yeeray inaan tagno gurigiisa. Waxaana si dhaba u ogaanay sida ay u ahayd noloshiisu mid raaxo ku dhisan, iyo weliba dhanka waxbixinta qaabka uu u samayn jiray. Kani waa maxay Cali? Ii sheeg. Kani waa siwaar, sicirkiisu yahay $60,000. $60,000? Haa. Gasacadahan hoose maxaa ku jira iyagana? Dhammaan waxani waa kabahayga. Louis Vuitton waa kabahaas? Haa, dhammaantood waa Louis Vuitton. Tusaale ahaan, tan meeqa waaye? Ku dhawaad $1,300. Tan meeqa ayaad ka bixisay? Ku dhawaad $700. Kaba oo keliya? Haa, kaba oo keliya. Haa, okiyaalahana ka waran iyadana? Waxaan jeclahay inaan soo kulmiyo dhammaan okiyaalaha noocyadooda, kuwa badan oo iyaga ka midana waan iska dhaafay. Waxaan siiyey walaalo ka mid a dadka Afrika. Hadda ma waxaad ii sheegaysaa inuu jiro qof Afrikaana oo meelaha yimid iyo faasidoo wata okiyaalaha Louis Vuitton? Suurtagal miyaa inaan tijaabiyo mid ka mid a koofiyadahan? Waxaan ku sheegay koofiyadahan muxaadaraadkay ku dhawaad 100 mar. Gaduudan iyadu way xadidan tahay. Tabaarakallah, ka waran see u aragta. Cali, muhiimadiisu waxa weeye adduunyada inuu si kedisa kaga makaanana kuma lahan qalbigiisa adduunyadu. Cali, maxaad dareemaysaa markaad arkayso kan oo kale? Tan hogaaminteeda hadda wax mashquul iguma haydo, muhiimad lama siinayo sidii waagii hore aan muhiimadda u sii jiray oo kale. Marka qof kuu sheegayo ama adigu aad ogaanayso inaad jiran tahay oo aadan haysanin wakhti aad ku sii baaqi noqoto nolosha, kani wallaahi waxaba maaha dambeeya noloshu. Sidaan ayaana waajib inaan mar kasta nolosheena ku noolaano. Gaarigan oo kale, dadku waa ay jecel yihiin inay koraan, waxay jecel yihiin inay milkiyaan, waxay jecel yihiin inay hogaamiyaan. Wallaahi, ahdaaf beenbeen ayay ku socdaan. Waxaadna ogaanaysaa arrintaas markii cudur kugu dhaco. Markuu qof kuu sheegayo inaad adiga nolosha wax badan ku sii baaqi noqon doonin, waxaad fahmaysaa markaas waxyaabahan oo dhan. Waaye, tan hadda maxay kaaga dhiganta adiga? Tan aniga waxay iga dhigan tahay kab yar oo wato cunug yar oo Afrikaana oo weliba cagacad. Wallaahi, inaan arko wiilkaas Afrikaanka yarka ah oo kabtaasi ku faraxsan ayaa iiga qeyr badan inaan aniga kan haysto, wallaahi lacadiim. Isla markaa
علي وحو نولوشيسا كو قو آميي انتا نولوشيسا كهارتاي انو مال كيسا ايو قيرات كيسا كو كالميو داد كاسي أساقا كمال كير اي ضعيف كاح سفر عاضفت كو داها انتاي ايو نو كو تغي أفريكا حو نسميي هاي اد خيري اه ومقع عدل يرادو مشروع المسلمين حول العالم اسلامر كان سيد دك ديگا وحي او استاكتا انا دستو مسجد يوليبا مدرسو أفريكا قده هيدا سي اي اوغن نقطة صدقة جارية اح مركا او كتغيو الدنيا دان اوغو دنبين ارن تاسو دن وحي بلاغوتي مركي ان تغي قبرغا مركي او دن تي ولال اساقنا قبي كانسر مركي ان جوغي قبرية دا وحان كفكري نلوشي دا مركا اه تغيسو وح اكتا دا احمالهان مجرو قف اديغ درتا هلكاس او جوغي مجرو آبه مجرو ولال مجرو ولال عمل كاغا او كلي ماهن وح كلا مجران حتى مالكاغا هلكاسو كلما او جوغي دونو مالكاغا sida darted shayga kaliya ee halkaas ku la joogi doona waa khayr waana kaas shayga kaliya ee adiga kaalmahaaga ahaan doona intaad ku jirto qabriga ilaa aad qiyaame ka gaarto soo dhawaanshaha xaqiiqada dhimashada Cali wuxuu waqtigi soo dhan ku bixinayaa inuu la kulmo rabbigiisa nabiguna wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wa sallam qofkii jeclaada la kulanka alle ilaahi wuxuu jeclaada la kulankiisa qofkii nacaala kulanka allana Allah wuxuu nacaala kulankiisa. He who hates to meet Allah, Allah hates to meet him. Ma jeceshahay Cali inaad Ilaahay la kulanto kansarkan sababtiisa. Wuxuu igu nasiixiyay walaal walaalaha ka mid ah inaan qaato dawo khaas ah si uu igu kaalmeeyo xanuunka inuu iga qafiifiyo iyo wax intaa la mid ah. Subxaanallah, aad ayuu u xoogganaa. Waana iska badiyay xoogaa yar, wuxuuba ii qaaday caalam kale oo ka duwan. ma ogeyn meesha anigu aan joogo arrintaasina aad ayay igu adkayd aniga subxaanallah waxaan arkay waxyaabo aanan horey u arki jirin qoyskaygana agagaaradeyda ayay taagnaayeen and my family were there all standing around me and I was pointing up kor ayaan gacanta u taagayay waxaan dhahayay ilaahu iqaad ilaahu iqaad wallahi wixii aan arkay aad ayay u qurux badnaayeen ilaah aan gaaray inaan doono inaan xaqiiqda aragno maalintii labaad waan soo kacay aniga oo niyad jabsan maxaa yeelay ilaahay ima qaad I woke up and I was upset that Allah didn't take me ilaahay waxaan ku weydiinayaa inuu ilaahay ku daahiriyo oo uu ku caafiyo oo ilaahay ku baaqi yeelo oo nala jirto muddo dheer waxaana ilaahay ka baryayaa inuu ajir ku siiyo jannaatul firdaws kugu abaalmariyo سبيل الدموع سبيل مريح تنا هدايا